Transfer Galaxy. Waxa ay ku sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga degdeg iyo ammaan. Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii. Aniga u riyaaqay oo uga raystay dhibkii. Raaxaan ku dirayo. Rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy. Kusoo dhawaada shijaacilka, kusoo dhawaada waa dhitaysan asxaabay dhammaantiin, soo dhawaada. Okay, aad umacan, laakiin aad garanay. Horta waxaa nala jooga asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan salaama, idinka idinma salaamin. Okay, asxaabta dhammaan waa idin salaamaynaa meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaa dhinacayga jooga saaxiibkay saaxiib Khaalid Glass. Meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Sidaad la socotaan YouTube channel-kan ayaan anaguna idin he. Aad iyo aad. Khaalid, waxaanu samaynaynaa waxaa la yiraahdaa barnaamijkan, waxaa la yiraahdaa hees bilaa dambi. Markuu ka reeban yahay waa hees biladmbiwaa iska caadi waxaasiye barin hees ku tuur aniga maba xasuusta waa ku gaaday Khaalid ba iga horeyna ma garan waayen asagaa iga jaray adigu hubaayo. Okay, waayahay bal Khaalid, maxaa sii fikiraysaa? Hal hees taa doontid kulfo. May adu boqorka codka taawaan kugu dhacdo. Haya ma hargasho, dawaynaxda ma hiigsate, nafsi baa helo naanaabiye, naanaabiye nasrigeeda doon habar nurte, caashiq baa nagmay. Nagumay dhalashaydiyay kugu nas de ohin lama rab hees caadi erayada maarad waa ku shiday erayada dhadhami maya waa sax hadda laakiin xoogaa ohin baa kaa dareemay laakiin heesihii hore midaan kaa rabnaa oo qaraamiya hadda hal xabo maywaxay rabtaa inay kuusii badisa he macnaha waxay garan weyday bis sidiikii baradhada loo keenay bis macnaha sidiikii digirta loo keenay bismaya hal mar halmar miseanigumiyaa kuxigayartana wadeyeed umana acdi wada marno mayofinine yartana wadeyeed umana acdi waada marno mayoofinine nafsi oo dan baan ku albaabaya ayaagarko amina indhahayga oyey indhahayga oyey cuurul cali allahu naxariisto. Intaas waa xuski weeye, waa hees bilaa dembi iyo farxad waa ni shopping magaalada aanu joognaa waa ni shopping marka sidaa daraadeed magacyadii waa kala garan waayo shoobinadii baa nagu batay marka dhib ma lahan. Haye Khaalid, hal hees oo kale oo hees bilaa dembi dhac kasi. Sida sagaalka roobkan ku saamiyayo, sida safar qof tagay baan adun ku sugaay, iga samirtayaahede waynu kala salgaane sida sagaalka roobkan ku sahaamiyayo, sida safar qof tagay baan adun ku sugaaye waynu kala salgaane sidan ku ilaawa
markaan u garaadaysteen aqliyeysan wanaaday moogtay in heesaa cumar dhuule aad u dhegeystay kadibna markaa waxaan dareemay inaan ahaa fanaan fanaaniinta kale wax dheer markaasaasaan moogtay heesiisa moogtay aad baan u dhegeystay moogtay ilaahay uu naxariista moogtay aamiin adaa ku xiga waxaan hadda rabaa inaan ku weydiiyo macaana waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego commentiyada akhriyay heesihii heesti bilaa dembiga hada soo gelin kilibkii hore hees bilaa dembi biir bilaa dembi waa hees bilaa dembi moogta biir kun khabriye moogta shay waa biir bilaa dembi moogta cabiya subxaana allah waa qaldiin yahay kan maya wadaysa musu ku jira wax dhibaato ma lahan geeraar bay la mid tahay marka macaan asxaabteena waxay naga soo codsadeen qayb kamida ilaa uu qaadid hadda waad qaaday heesti cumar dhowle allah naxariista waxay ka rabaan hees shay mira dacara شيء من الدار دد باكاس عصليها شيء من الدار الله ونحرس آمين ودنت أمان طيدي أمان طيدي إسكوا قاعدة تا الدنيا ذو قربنا قهاري دباتيو قلالا سبذنا قلالا سبذنا تتتار تارارا qarni tegey jaayilkii qaysiya cilmi bedilay laylana qabriga dhigay anu igu qadoode tani waa qisiyayaab qusulkaya weerada miyaaniga lahi qoray kal iyo laab ilaahay ibaxaan ku yiri codkaaga ku daayo halkeedii ma dhihin way iska leeyihiin waa hadal waxaad tirahdaa okay heesta waa qalqalday waa isee mariyay dhib ma lahan okay waxaan ka baqayaa waa jeclahay inay ooyadan ka baqayaan jacaylkii soo ma ogolo oyga ooyinta ma ogolo ogtay ilmada uma ogolo ma garatay heesta waa iska caadi laakiin way ooyeysaa maanaawaxaa kaa codsanay lahaa hal hees oo waxay tahay ninka la yidhaahdo maxamed bk bk soomaha ninkii bkni waa kii muraayadii garinkeed waan dhigay moogtay markaa sababta waaba la wayoodagii meel uu baray war waa jooga waa xaadire waa xaadire waa xaadir naadir sooma waa xaadir naadir awdaranta fiidkiiyo dhulka cidhif ilaa cidhif iyadoon cadceed jirin cawiskii iftiintay xarabko la ciidiyo carafay arlada timid cisay kuba barbartayo weligeed weligeed macaasi muna munaay muna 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 munaay muna muna aad intaasaa moogtay magaramaasha allah dhag weyaan de moogtay in yaro dhac moogtay aad iyo aad laakiin waxaan la yaabay magacan muna maxaa heesaa ku badiyey magacan muna waa magac aad u wanaagsan hataanu carabi baan ku maqlay carabi maanta waxaa dhegsanay hees carabiyo munaayanta sina wa 30 wax walba ogtay 19 baa tahay moogtay carabi baa ku dhegeysa oo saaba yaab bal haye laba era iyo wax nooga qaada heesa carabiga ahayd ninkii soomaalida kharibaya markay yimaadeen meesha magafaha waagii sheekadii ninkii doy inooga sheekeynayay ninkii magafaha ninkii soomaaliga ahaa ee iska dhigeeyey carabka muxuu sameeyey sheekadaa bal nooga ninkaasi nin baliwa horta moogtay ninkaasi soomaali waa moogtay dadku uma haystaan nin soomaali ninkaa moogtay waxay u haystaan nin liibiyaan oo carabi u haystaan moogtay waa marka ugu horeysa la yimaado marka ugu horeysa ee dadka meesha xarunta lagu haya dadku uu soo iibsado ee uu soo geliyo kaasaloonaya moogtay jameeca jadiid
خوش طابور ويود قليل موقتي جميع قديم بروني موقتي الله برا يا زميلات بروني موقتي الله برا يا زميلات وإيش كوا حق الضمان لبرير خلو قليل لبرير كوا كذا الموقتي هل كان اسمك سا وعدو سود وثاني موقتي جميع شديد عدو سود وثا نفط وذوي موقتي وسوق قليل سقوب معناه وحلا جديد يا إني وربحين توشيا ربحين تميش كده تلاو شيء موقتي أرنو نقول مركز سو يو حبي أقول ليبيان هو سوق قليل موقتي عربي طب طقوني موقتي أنت موين بروني كوري أنت موين بالغوني موقتي شنيا أنا صحني أنا تيجي موكتي أما كلك شاط بني أما أنا هرقيس أما موكتي بالله أنا وده القحبة يا صبنا ضربوني وده القحبوني موكتي أنا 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 كسر راس بني أنا خص أمك تيجي أما صحني أنا خص أمك هرقيس وده القحبة يا برو ثم بدو بدو أفوق لي يا موكتي و و و ثم بدو بدو نبيه ودك ساسو تسكت بني يا موكتي الله باي ثم بدو بدو أذكر بالليبيا دبا تبيها ثم بدو مسؤول وا نكون موت كسنيتا لا اله الا الله لا اله اريغا قبتني كبوكتي اريغا قبت بركاسا قار كلي برتلي وا يور كو دغروي مسولد بادركين حد دقاقن يو كو دغروي موكتي وي كسي عبسي وا كو سوماليو او غرا خودي لا شقيس موكتي كلي يور كو ديليس كلي موكتي بركاسو اسك جوغي انو ماركا نيكو وا نين نوعي او اك وا سومال وا ليبيا لغا ما كرتو لكن وعد يحيى لكن وانا عطانا وكركي سديب سعودكي سديب سموكتي ليبيان بعد متى ابيض بوكتي وعربي متبدو قمنياتي ودل قحبنا ضربوني يا سب كو سمك كذا انا كسر راس وحبس او ترين موكتي والله انت عايده هد بحفتي تذكي دودو كو ساري دودو كو ساري ياتي مركه لا ودا سلعه الا كلا دا وانا سومالي وين الا كلا دا تدي ايو مد بو اخر كم مره ويري قيبت كواد اي قيبت دحي قيبت دمو كدليا ددك وحو كدليا marka hore xag horurta ka qaraaya moqti mid mudlay amba dhexdu ku diray laba moqti gadaan la qarbu ku diray si laba wada ogaado warbixintooda gaadho moqti nimaki shib ku idoma xag dama ila 300 xag dama fariyaan shib weyn shib cidna ma hal ka moqti u sheer baxaya moqti iyo saasi u gariyo soo noqonaya moqti arabay u qabeen wili arabay mooday yaa bayoonistan wara soomaali kani u soo galiya u soo hariya amba u sheer caaya moqti hariya hariya kalaad bu koodiya moqti yaa wa soomaali weyn kani libiya ka arabay markaas dadku wadna fooda ku ayaa dimbugti adarnaga hooyada oo saaka fariisoonay mugti halkaa isku ruriya barta isku ruri koonay mugti sabab lagu laadiyay mugti markaa dambe shuruuc uu sharaxayaa meesha waxa ka jira in shuruuc nooca tahay qawaaniinta la laga had gudbi karin maadaama meesha tahay khatarbaande waa dadka lagu gajiyo mugti hadii kale waxaan walu kaliya ay meesha haayo macnaha booliska inta maqlaan bay iimaanayaan waa la daadanayaa shuruudu waa fajinaya si wanaagsan buu fajin markaas buu aqli kirin aqli buu keenay ninkaasna hargeys ku xiran yahay mandheero ku jira baa la yiri waa gartay laakiin uu shakhsiyana bal banaa yimid waxaan keenay soo galiyay uu moqtay shakhsiyana bal banaa yar moqtay yaa buli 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 sheekada waa maqlay wali wus ummak magay yowdal qabaariga ari wali ilaay buu soo gaajay moqtay ilaay wax ka bari jiray ilaay digaas ka warkeen moqtay qarba shuruud dadka abuu suujir moqtay marka dad ninkasta nin weyn wadka uu yaqaan ma qashay marka ilaahay ninka uu soo beegin moqtay lacagteedu waa iska siiyay bas alxamdulillaah aroon nabad qaba kasoo baxay bakaratay laakiin qarba ilaahay ku hagaajiyay isagoo nasiibka marka soo gal xirada qaar hadlay loo istaajiyo hadalba waa hadlay macal haway hadleen ku war sidii bal caamada day koor waa hadlay roo taagan bu soo galo arkuu maxay leeyin way hadleen macalin toobadii soo qaado ba ay isugu dirsay ugu jiriitay nuu su'aalan ku weydiiyo macnaha markuu soo galay baa la yiri kana hadlay kani waa hadlo waa la istaaji ninkan waa hadlay baa la hebelbel ninkan waa hadlay waajib ka gudubtay haye ana kabiirki baa dhahay meesha uu joogay ma ku meesha joogay haday ha waxa joogo qayb dhan baa u joogo aamusiyaal oo wakiil Soomaal wakiilada ku tiriyo suu duru ka yeliyate kabul dulbaray okay marka ku ina soo bartay ilaa uu kara orta asxaabay qaybaha la soo garaacay waxaan leenahay ilaahay in kaga boqdo ilaahay kuu la soo garaacay waxaan kuna sanaynaa wax yar boqorada barkeysan baan waxaan ka sugeynaa hal hees oo oohina haye sidi dabayshi duufana qadan taydaya madale asna imadareelo anaka madambeye walay gudow galay يا شوف شو عم بقدمها ما هي لا وحن المين ما هي أقوله معناه وحدي ده متقن إلا كأك هي صح حتى في رينا هيسكو هيزي تمرك هيزي سيا بس عدكم معان عمران ده سوق بسيط عنده ورميان هي سيا هو بارو أنا ما يقدر متى والله لا هو علي ماشي ترى ذلك أشياء كذي حشري لا هاشون رجعوا يعني كان رجعت بعد كاسية adi aadinta asna saaxab sharafta luuxeed qaraaxada iyo qosalkii iyo halkii mar ay inuu ooyay hadii ay oohinta inuu ku badato ka raali ahaada waxa ina leenahay soo dhawaada
سي دوادا وحنا اذا كغا تغين سي شرغري سوغرت ماي اصحابتي شرغت سي شرغري وين داودان كلي وين اسك دقاقان تباش شرغري ما حكا داوتانا دع جع دع سي ادو ما حضرن دنبي غا داربتانا سو بدي اصحابته وخ لينيو هرت سبسكرايب كل عقب ما تشوفني دق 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 ما قرت لايك انا صار كومنت يغنا سو بدي rargo isugu moogtin xigmadaysante isku soo qorur ma hada comment oo bay hidiye dhaqanku waa hibiladeeni daran adiguna hablaha manta waad ugu horeysay hal bawlaha wadnaha iyo bogaad heedhuruday hal sayiga dardaaran ayaan ku hulinayay ogow gacmaani saysan ogow isu hiili waaye ogow isma haybsadaane لليا كيف لا ايك بد بدك كم في عنا سحب شرفت هذيك بد بد هذيك بد بد انا بد بد كنا بد بس انا تاغنانيا اوكي وانا طولي بي اتن طولي ما سحب شرفت له بد بد كم في سحبت شرفت له انغو ترانسفير جالاكس waxaa ay ku sahleysaa adiga oo gurigaaga jooga inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan kana dhex diri kartid mobaylkaaga degdeg iyo ammaan uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii aniga u riyaaqay oo uga raysay dhibkii raaxaan ku dirayo rasmi bay u tagtaa transfer galaxy